waxaan ka oranayaa nin sheegay halka kalmad qurbi joogno kala weydiisay aan warkaygu gaaray maanta halka aadin wada joog ama caaw haddu walaalka quri qaato oo barta la maro oo kula wan dagaalamayo oo kula lacagsi hal dollar inaad siin baa laga yaabo qoyskiisuna inaad siin qof Soomaaliland dhex joogana aanu $100 ugu deeqin qofna aanu gaarishada lagu shubin haddu isiraado wax samee oo khaldan inaan walaalkii caawin hooyadii caawin adeerkii caawin inaadeerkii caawin qoyskiisa iyo saaxiibadiina aan waxba siin laakiin ninkaasi haduu la hadlin qurba jooga oo ku dhawaa dagaalamaya qori baan qaatay lacagii soo dir qoyskooda dhan lacag bay soo diray nin qol ku xidhan oo nolosha ka dhacayo cid walba caayayo kii ugu mudnaayo kii ugu hooseeyay ba caayina in layna hor wadwado la yidhaahdo fursad la siiyo oo maaragtay la qiimeeyo ayaa laga yaabaa marka maxaa la dhiirigelinayaa qofka xun maxaa la dhiirigelinayaa qofka dadka caaya maxaa la dhiirigelinayaa ka dadka aflagaadeeya maxaa la dhiirigelinayaa ka masaajidka jooga ka caaya maxaa la dhiirigelinayaa ka jaamacadda ka jooga ka caaya bismillaahi raxmaan raxiim ilaahay baa mahadle caawa waa xafladii ugu badnayd ama xafladii ugu ballaanayd inu qabsanno ee hablaha warbaahintu haysa inu ugu yimaadaan caawa waxaan kaar uga mahadcelinayaa hablaha warbaahinta yuusre maxamed rashaad farxaan sagal beeldeer sagal guure ayaan shulaac faadma riyaad aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin hablaha iyaga warbaahinta sida quruxda badan ee wanaagsan aad caawa xafladaasi ugu qanciseen walaaladiin saaxiibadiin warbaahinta idamadiinna iyo cabdirashiid calibare waa saaxiib muhiima oo aad iyo aad inoogu dheer aad baa umahadsantihiin halkan dad badan baynu ku fadhinaa inamo badan baa jooga halkan warbaahinta ka howlgala ka shaqeeya kaalin muhiima ku leh waxaan jeedaa cabdirashiid iyo siciid waxaan siiyey internship ayaan siiyey inay xafiiska ku tababartaan xirfadooda ku tijaabiyaan wariyanimada ay maaragtay fursad ku helaan halkaasi ay ka howlgalaan ay markaa bal inay shaqada ay halkaa ka bilaabaan oo haddii ay halkaa kusoo baxaan ay noqdaan wariyayaal rasmiya oo shaqada gala cabdirashiid yare nin yaroo dhuuban oo dhalinyara oo akhlaaq wanaagsan oo qurux badan ayay isagii siciidba ahaayeen hablaha dhalinyarada inay aada iyo aada jecel yihiin fursadii bay ka faa'iideeyeen labadoodiiba labadiiba fursadii bay ka faa'iideeyeen cabdirashiidna markaa maanta aynu xafladda wadno siciidna isagoo mas-uula oo warbaahinta ka shaqeeya oo ilaa madax wargaaray buu dhoofay labadii saaxiibada horta kaalintaasay yeesheen cabdirashiid home cable baan markaa ka wada shaqaynay fursadina home cable bay ahayd aada baan ugu mahadnaqayaa booskaygii iyo xafiiskii aan waqtigaa ka shaqaynayey farxaan xaaj cali haddana waxaan ka wada shaqaynay m t v cabdirashiid maantana waa kaa cabdirashiid dhoofaya sida quruxda badan qoyskiisii iyo reerkiisii ula midoobaya ee maraykanka tegaya cabdirashiid waan u mahadcelinayaa kaalintaa muhiimka uu leeyahay caawa halka waxaan uga faa'idaysanayaa cabdirashiid qurbajoog buu tegayaa qurbajoogana si fiican ayaynu qaar badanoo warbaahinta ka mid ah ama inamadeena warbaahinta ay isku barteen cabdirashiid oo qurbajooga aad u tegayso way noocyo badan yihiin way fursado badan yihiin way kala duwan yihiin dad shaqaystay leeyihiin dad aan shaqaysan bay leeyihiin dad aan nolosha muhiim u ahayn bay leeyihiin dad goobta ay joogaan aan waxba ka ahayn bay leeyihiin dad kala duwan bay leeyihiin dad badanoo halkan usoo shaqo tagaa oo qurbajooga ka mid ah oo halkaa nolosha intay ka soo dhaceen halkan usoo shaqo tagaa jira oo halkan xoolo usoo doonta oo halkan risiq usoo doonta oo halkan inay adduunye ka macaashaan usoo doonto oo kadibna qurbaha kula noqdo iyagoo lacag haysto akoonna wax ugu jiraan cabdirashiidow dad badan baad baran doontaa dad badan baad fahmi doontaa dad badan oo aan kaalin halkaa aan kulahayn oo halkan muhiim iskaga dhigay baa jira oo aada u fara badan marka waxaan u baahanay inaad noloshaad fahanto oo aada kaalinteeda qaadato oo aanad hadhow toole qurbajooga waswaaskaa ku badan anu hadalka sidiisan odhanaya dadka qurbajooga waswaaskaa ku badan haddii la yidhaahdo caawa madaxweynuhu wuxuu seexday dooxa isma odhanayo muxuu u seexday iyo warkaasi miyuu jiraa warkunbuu sii fidinaya whatsappka ku dir ku dir ku dir ku dir
wax allaala wax hubinaya ma jirto wax walow maqlaa waa u war marka cabdirashiid horta miisaska noocaasa ha ka qayb gelin war adugu aad uga xoog ogaalsantay aad u wariyaan ood xafiisyadaadii iyo shaqadaadii wariyaashii aad ogtay ayay iyagu kaaga warramayaan isagoo beena marka waynad dhegaysato jawaabtaad waa inaanay noqon haddaad u jawaabto dadka runtaa u sheegto wuu ku nacaya ugu dhibsanaya marka iyagu maadaama wali su-aal isweydiin dad badan oo ka midi cabdirashiid waa inaad adkaysigaa la timaado waa lagaa doonaya iminka waxaynu ku fadhinaa caawa halkaas soddon wariye soddonkeennaa wariye aynu ku fadhinno ugu yaraan waddanka kaalintaad ku leedihiin qiimaha aad ku leedihiin fursadda aad samaysaan saa dadka u caawisaan fursadaha aad u abuurteen shaqa abuurka dhallinyarada aad soo korinaysaan xafiisyada aad u samayseen muuqaalka quruxda badan ad waddanka ka bixisaan waxaa laga yaabaa inaydaan la idiin ogeyn ama dadka xukunka haya ama dadweynuhuba aanay inoo ogeyn kaalinta aan ku leenahay nin qol ku xidhanoo nolosha ka dhacayo cid walba caayayo kii ugu mudnaayo kii ugu hooseeyaba caayayna in layna hor wadwadoo la yidhaahdo fursad la siiyo oo maaragtay la qiimeeyo ayaa laga yaabaa marka maxaa la dhiirigelinayaa qofka xun maxaa la dhiirigelinayaa qofka dadka caaya maxaa la dhiirigelinayaa ka dadka aflagaadeeya maxaa la dhiirigelinayaa ka masaajidka jooga ka caaya maxaa la dhiirigelinayaa ka jaamacadda ka jooga ka caaya maxaa la dhiirigelinayaa kii dhakhtarka caayay maxaa la dhiirigelinayaa kii mudantii oo dhan caayay baa la dhiirigelinayaa oo la hor socdaayo ciidankii la siinaya gaadiidkii la siinaya noloshii la siinaya dhaqaalihii la siinaya loo urinaya markuu hadhow noqdana markuu qof soo caayo islaamaha eedooyinkeena ee qurbaha joogee runta mooday wuxuu sheegayo ayaa lacagta u ururinaya lacagta u diraya markaasi hadhow laga odhaya waa muwaadin muwaadinnimadii waxay noqotay inta qol lasoo galo in halkana inoogu yimaado muwaadinnimadii naynooga sheekeeyo oo marka xil la qabtana xoolihii ummadda la dhaco oo qurbihii lagu noqdo in akoonka lagu shubto oo masaakiinta yar inta loo shaqo taga la yskaga dhigo in muwaadiniin la yahayo ninkii xilka hayee dadka inuu dhaco u yimid ee qurbaha uga soo dhoofay oo hadhowna yidhaahdo muwaadin baan ahoo dalkii baan sidaa ka dhignayo dalkii baa la burburinaya caynka baa la burburinaya soomaaliland aynu ku dhexnoolna aynu ku qanacsannahay ee dalkeenniiyo dadkeenniya ayaa maanta lagaaga dhigayaa inaynu dad xunoo duminaya inagu nahay oo ay dhegaysanayaan kaa beenaalaha ee whatsappka ku dhigaya ee islaamihii oo dhan maskaxda ka qabsanaya ee beentii run moodaya ee caadifadii run moodaya marka cabdirashiid oo boydka lagaa rabo waxa weeyaan inaad nimankii aad u tegeysa ee qurbaha jooga meelaha ay joogaan ay ka faa'idaystaan ee qoyskooda dayacay ee caruurtooda dayacay ee noloshoodii dayacay ee shaqo haysanin ee miiska fadhiya ee cid ku foogan ee waddanka aad mooddo in iyagu kaaga horreeyaan warka dhaca adigoo wariya dadkaad u baahanta inaad wacyigelisaa waa dadka marka fursadda aynu u baahan inaynu ka wada faa'idaysanaana waxa weeyaan inaynu dhinaca wanaagsan wax ka eegno adkaysigeenna yeelanno dalkeenna u shaqayno dadkeenna u shaqayno horumarkiisa ka shaqayno waajibaadkii xuquuqday dadku inagu leeyahay ka shaqayno ayaana inooga baahan yahay marka haddii hadalkii waan dheereeyey aad ba u mahadsan tihiin dalkana inta xun innagaa ka qabanaynaa inta xunna innagaa tilmaamaynaa inta xunna hataa haddii ay dhuuntaan qaar badan oo aan dhuuman karin baa jira iminkaba qaar bay maqlaynaa markuu warku soo wada dhaxaynu eegi doonaa laakiin lama wada dhuumanaya ku talagala insha allah aad ba u mahadsan tihiin qurbahana nin wanaagsan oo dalka wax u qabanayo baa ka iman kara nin halka muwaadinsanay ninka tan u dhintay ee tan ku noolaa ee usoo rafaaday ee iskuul iyo jaamacad iyo qoys iyo cid walba usoo abuuray usoo samaystay usoo joogay nin aan ka muwaadinsanayn ayaa qurbaha ka imanaya islaam been inooga soo sheegaysaana ma jirto oday been inooga soo sheegaya ma jiro inan yaro inagu soo kibriyaa ma jiro cid walba innagaa iska qabanayna cid walbana innagaa ka adag cid walbana innagaa cududeenna seen u midowna ayay ku xidhantay insha allah nin dambo muwaadinnimo inaga sheeganayaana ma jiro meel ku qortay inta dalkan iyo dadkan innagaa cid iyo dal iyo dad wax walba waa insha allah marka nin iska imanayo dambe ma jiro oo inagu kibriya insha allah aad iyo aad ba u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu eeg horta markaad wax aaminsan tahay haddaad istiraahdo waxaad aaminsan tahay ha ka hadlin waa khalad ama saad u fikirayso hawala wadaagin dadka waa khalad ama haddaad ka cabsato ha cabsanin waxaad aaminsan tahay saad u fikiraysa hadday sax kula muuqato ka hadal haddii ay khalad noqoto khaladka wixii kasoo noqdo baad saxaysaa waxba laakiin uma baahni waxaan saa u leeyahay idin sheegaya hal kelmad maanta qurba joogta markuu ka hadlaya axmedee u leeyahay qoob qoob iyo isku dir anu si fiican baan odhanaya
ووحن أمسني أما أنا أركي هل سؤال بين أركا كورني أمريكا أحمدو هذا المدى يرده وحن كورني أني شيء هل كاكلمين قرب تشوك نقول له بديك سني أنا أركي بوجاري ما أنت هل كادين وده تشوك أما عاو هدو ولا الكا قولي خاطو أو برت على مرة أو كذا وانت قال مايا أو كذا العكسي هل دولار إن أنا تسيب على جيال قيس كيس من أنا مسيب قف سو مال عندك شو أنا أنا بقول دولار وتيخن قفنا أنا قارش ده لو شو هادو يصير هذا وحسمة أو خلطة إن أنا ولا الكي عاون ويدي عاون أديركي عاون إن أديركي عاون قيس كيس يسحب دينا أنا حسين لكن نكاسي هادو الله اللي نقرب شو أو كذا وانت قال مايا قريبان قاتي العقي صوتي قيس كورن العقي صوتي إلا وحسميه أو ضدك كلاقب قبو أو أدميشة بربريو نقوله غرب تشوك العقب صبحنا هادو قبيل كنو هالكامرو يستعبو أو سرعت دك علما أو عرور تاري سكول كحبر شدة كخربة نيك غرب تشوك العقب وصادره نيك جديها تشوكا هال دولار ما بحنا نيك غرب تشوك ينور كهالكا تشوكنا أما سرعت حكون هو يودك علاني هو يودك واسيلاس هو يعنى مواطنين متين هو يودك ومشى خيسان أنا رواتك ومشى خيسان وكاول نقول دول كبرية وتع باستان نقول طول من يدار كيسان وحالله لو خلط جرنا قبيالة كلا غوب غوبك حمانتا نعيبك قل بتشوك بك تماتا نيك ورانا يا كمان تماتو أنا قال كان هو قال صد وقف بان نيك استعبني الغير ما نيك استعبني الدبيعة ما وان وضنون عدل بنا سكتعلم وانا نسكو وضع دماننا نفتنا واسكو وضع بحنا فالواقع سدد كيك هالكا تشوكا ايو ميتك السابع عدك ديك ايو قوقين ايو او قبيل دوني ونصو خيبي او ورباهين تي قيبيو عافمات كي قيبيو وضادي قيبيو اسكول كي قيبيو مقالوين كي قيبيو ايو دوني حتى نقول بتشوكو حلو لي موادينين متين مركا ليغد او قفكا وحد آمي سنتي اما خلط كالعيدين لاي ماني قفنا كيين ولا حبسي بات يدا ولا نين أتكبغتان بات يدا ولا أسكري أتكبغتان ولا مدحوين أتكبغتان ولا وزير أتكبغتان هاي معايدك بلفين رغم نين دان إيسانيا كرسي صوف إيسانيا وزيرنا أما أقاسي ما أما شغي إيسانيا نين دان لي أو شغل الله أبوري وحافيس الفريسي أيام ما نتو حافيس كفردي عادية كامو عاديسا عادية أنا كعاية ما نتو حافيس كبحانا ودن كسيدو يهي ما ذوكتي حالة دكتشرت ما ذوكتي هل كان مري ما ذوكتي سيدو الله دي ما ذوكتي سعر بر كتير ما ذوكتي معلوش كتير ما ذوكتي واحد عين ما ذوكتي هذا الشغل يبغى حفيزك في الديمات راح حفيزك وقبح هذا نيا هذا قالوا قطر شحية لا بد قرب عقل قال يا رجال مركا أنا ردتك الصحن عاي وده كيسكلا حقيقة مركا دون توا يديك وجرنا ليسك يديك ولاك كشخية يديك أنا قطر شخية لكن نيك هالك كسوق الغيرني ينا نجي سن ينا وتشابين أي نسكع عدنا جو أنا كني رجني مدينة موتية قف كسته أنت كوتشرس وتشرسلو يان يا يان بربعانتها خادمي أنت اللي كوتشرس وتشرسلو هذي وحلو بيالو حيل هذا دول غالب كرتنا دول غالب هذا العفي كرتنا عفي لكن يان الجو كبير بوينت كينو يانا وربينا واقع سواء تنسكو ورنا نواتا سواء تنميت كونا واتا سواء تندد كينو وش غير نواتا ويا مركوان مسكح لو كويسان هذا كريسان يا هذا مذكرتين يا هذا الحفيس يا سلطان يان لي إذن دكتين كرينين أو نينو يرين وحل الدنيا يلا أو حمان لقى شقين يو حمان ليري كرينيو يان لقى عادي كان هذه قفكة حمان تولى وين قفكة حمان تولى إيش قاعد نتر معنا ويا إن شاء الله وده كي يدل كنا نيجا إسكال دور شيء نص سعتا دور شيء نصيف عمل نقول شقيننا ونجيب جيننا إنك يدد كن يدل كن يسوع عدو نعكسنا وطاي شرفنا وطاي يسوع نعكسنا الله قلوا يسوع نعكسنا كل ما تعدالنا نور دعوة إنه نور بينان سقروح بدنا فرش حني مرة وقش قينو قبيارة دي حمانت لقصة وضع قربها إيه ولقو خلا خيبني وحيا باسنا أي إنه إنه قبل بسوي ذي شيء سنو هذا الكلمة ما بعد بكون نقضي أدور على هذا كلمة ده نقول نقضي نو كلمة ده عليهم ككهذا يوم وعليهم هذا كيامركا